awaan cabdirashiid yuusuf jibriil ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka puntland kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada garoowe ee caasimadda maamulkaasi. waxa uu wareegga labaad ee doorashada kaga guulaystay cabdijamaal cusmaan maxamed oo helay codad gaaraya 17 cod, halka awaan cabdirashiid yuusuf jibriilna uu helay codad dhan 46 cod. sidaasna waxa uu ku noqday guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka puntland sida uu ku dhawaaqay abukaati cabdicasiis cabdulaahi, guddoomi ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee puntland. maantay waxaa halkan lagu tartamay doorashada guddoonka guddoomiyaha golaha wakiilada. wareegii labaad waxaa u soo gudbiyay cabdijamaal cusmaan maxamed iyo cabdirashiid yuusuf jibriil. cabdijamaal cusmaan maxamed wuxuu helay 17 cod, awaan cabdirashiid yuusuf jibriil wuxuu helay 46 cod. tirada codaystay waa 63 cod, tirada maqan waa 3 mudane, tirada guud ee golaha wakiilada waa 66 xildhibaan. sidaas awgeed waxaan qirayaa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada ee halkan lagu tartamay uu ku guulaystay mudane abwaan cabdirashiid yuusuf jibriil. aad iyo aad baa umahadsantahay. bismi illaahi raxmaani raxiim. marka waxaan rabnaa tartankii waa dhammaaday, guddoomiyihii golaha wakiiladuna waa soo baxay. marka waxaan rabnaa dhammaan xubnihii tartamay inaanu kelmad siino. baan rabnaa marka cali axmed saalax baan ku soo dhawaynayaa. cali, ku soo dhawow. sal allahuma alaa nabiya bacda nabiyana muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. marka hore waxaan salaamayaa dhammaan aniga ugu horeysiinaya guddoonka sihayaha xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, golaha xukuumadda, golaha garsoorka, hoggaanka dhaqanka, jaaliyadaha, hay-adaha caalamiga ah, qunsuliyadda Itoobiya, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan halka ka dhacaysay oo lagu dooranayay guddoomiyaha golaha wakiilada. marka labaad, ilaah baa mahad leh. waxaan aad ugu qanacsanahay sida xalaasha ah ee ay doorashadu u dhacday. waxaan ku kalsoonahay sida wax u socdeen,
waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub saaxiibkay cabdirashiid yuusuf jibriil. waxaan leeyahay hambalyo, waxaana horteena ka ballan qaadayaa inaan si daacad ula shaqayn doono. aad iyo aad baa u mahadsantahay. بسم الله الرحمن الرحيم وحنا سلام يا قدومك قلها وكلا قدوم حيانك قدوم حيانك اللباب قلها حكومة دا مستشرفتا سقالتا اتوبيا صاحبة دي حلمان دا شرفتا له قدومك هذا اللي دورتا يوسود وين يا عدم السلام يا صاحبي عبد الرشيد وانا وهم بلين يا رنتي وحنا عاد وفر حسنا هاي دولة شرح هذا ما انت ماشي خد عضي رنتي وحنا مهد الله يقدقي هذا هاي hawsha doorashada cidii soo qaban qaabisay halwadeenada golaha dhammaan xildhibaanadii noo codeeyay oo runtii juhdi badan geliyay in la helo guddoomiye baarlamaan oo waqtiga hadda ay u doorteen cabdirashiid waxaan cadeynaynaa inaan la shaqayn doono aad baa u mahadsantahay salaam asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. قدومي كحجين ككواد إقلاه وكيلة دولة بدلان قدومي كحجين كلواد إقلاه وكيلة دولة بدلان مدنياش شرفت بدن إقلاه وكيلة دولة بدلان هل ودينا إقلاه إقلاه حكومة دولة بدلان إنت هالكم فردها السمدة hay'adaha caalamiga ah ee fadhiya ee beesha caalamka safaaradda Ethiopia marti sharafta shacabka Puntland meel kasta ay ka joogaan daafaca caalamka iyo dalkaba saxaafadda dhamaantii waan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa una hambalyeynayaa saaxiibadayda ila tartamay Cali Axmed Dahar iyo Cabdi Jamaal waxaan rajaynayaa guul mustaqbal wanaagsan iyo wada shaqayn dhow inaan wada yeelan doono. mudanayaal iyo marwooyin waxaan rabaa inaan laba kelmadood idin idhaahdo. maanta waa maalin qiimo badan ii leh, waa maalin ay ii suurto geli karto inaan soo taabto himilooyin badan oo aan higsaday. iftiin baa ii muuqda, waxaan arkaa midnimada Puntland oo lama taabtaan ah, waxaan arkaa dhulka Puntland oo aan cadow ku soo dhiirran karin, waxaan arkaa shacabka iyo dowladda Puntland oo iyaguna isku aragti ah meel uga soo wada jeesta ilaalinta dhowrada sharafta shacabka iyo dalka Puntland. mudanayaal iyo marwooyin, anigoo dhowraya dastuurka dowladda Puntland, shuruucda dalka iyo xoorsaadka golaha, ayaan haddana waxaan ku dadaalayaa inaan dulqaad, odaytinimo, is-celin iyo is-tanaasil ku hoggaamiyo golaha. waayo Puntland ayaa ku soo caana maashay sidaas 20 sano ee ay soo jirtay. dalkeennu waa dal saboola, cadow badan leh, oo aan weli gaadhin in la isku doorto hal cod hal qof. shacabku ay hubaysan yihiin waxaa loo baahan yahay markaas dulqaad, isu tanaasil iyo istixgelin in wax lagu wado. Puntland waxay ku guuleysan kartaa
himilooyinkeedana ku gaari kartaa marka ay jiraan golayaal dawladeed oo wada shaqayn dhow leh, isla xisaabtamaya, iskaabaya, isla jira oo ay isu kaashadaan danta Puntland. Shacabka reer Puntland, waxaan leeyahay, waxaa idinka ballan qaadayaa inaan cid kasta oo cadow ku ah Puntland kuna soo xadgudubta calanka, dhulka iyo shacabka Puntland sharciga kula dagaalami doono. Waa mahadsantihiin, wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.